Thunder Force. على يرت الرير جيبوتي ان دولة جيبوتي يوم من نمد جيبوتي واتت كرير جيبوتي اسماعيل عمر قال لي يو اكيب كي سينا وامام دو مامبر دو غوفرنمون ودا ديري نشا دارتا ودان كهرمر بان غرينينا هرمر بان كتاجينا وحي على بدن ما سمانينا وحونا ويري داليرتا ايشا دارتي ايغرا لادا داليرتي ايشا دارتي daliyartii maanta ismaaciil cumar gelay soo dooratay iyo de maaragtay iyo system projeegu isagoo sheeganayo labadaba midna waxba kama jiro dhalinyarna mee soo doonan projee nu soo wadana ma jirto mar walba rbb de tv de waxay ka xaysaa les projets de président les projets de ceci le président Mahambo Sawada wuxuuna afkiisa ku celceliyaa croissance 6% waxbaan gaarnay buu iraadaa alors que ce n'est pas le cas wadanku waxba ma jiraan dhalinyarta reer Jibuuti waxa maanta aniga iga yaabiyey waana ku celinayaa mar hore videona waan soo geliyey waan u fiirsada horta reer Jibuuti haddaan eego dhalinyarta reer Jibuuti horta dadka iminka sannadahan akhri zamanka maantaan joogno war horta ka ugu yar iskoolska shemdeebu kaga baxay shemdeebu ka ugu yar iskoolka kaga baxay haddee tahay gabadh iyo haddee tahay wiilba iyo in kudiswaarba dhigataba amba in nooc walba isku dhex jirta la plupart des jibuutiens aujourd'hui ils savent lire et écrire wa ka ugu sarreeya doctoraga haysta amba ka docteurka amba écrivaga amba ka quraanka xaafida ee reer Jibuuti gebi laakiin haddana reer Jibuuti kuma shaqeeyaan amba kuma shaqeyno waxa dib noo dhigaanay sheega dhalinyarta reer Jibuuti oo dhulka na geliyey waxa weeyaan reer Jibuuti war ma iraadaan war xeerka waddanka muxuu noo ogol yahay haddaan dhalinyartarnahay reer Jibuuti wax ma akhrinayno war ma odhanayno xeerka shaqadu muxuu noo ogol yahay war xeerka faamiyigu muxuu noo ogol yahay war xeerka caruurtu muxuu noo ogol yahay meel walba xeer buu leeyahay waddankii la waa dal dad ku nool yihiin war meel walba xeer buu leeyahay xeerku muxuu noo ogol yahay dadka reer Jibuuti ma idhaahdaan wax ma akhristaan rayo dumarba waxay ku shaqeeyaan waa dhigadhigaysi xagaabaa sidaa ka jirta xagaabaa sida kale ka jirta xagan kale waxbaa ka jira xagan kale waa dhegeysi dhegeysi baa lagu shaqeeyaa waa ka waxbartay iyo waxba baranba ee shemdiga ka baxay dhegeysi dhegeysi meelba waxba kuma gaadhaysid waayo mid baa been sheegaya mid baa run sheegaya mid baa saxa mid baa fooya laakiin lorsque tu l'as le droit de ton pays aad akhrisatid oo xeerka aad garanaysid waa doodi karaa saas oranaysaa waddankayga waxaabu ogeliya maxaa waxaa weli waayey inaan shaqaystaan rabaa inaan noolaadaan rabaa maxaa waxaanu heli waayey baa meeshay imanaysa waayo xeerkii baa akhristay xeerkii baa garanaysa qofkii markaa waa la tartami karaysaayo xeerkii baa deejaa taqaantaa adee xeerkii shaqada tahay xeerkii dhakhtarka adee tahay suntiga xeerkii educationka adee tahay meel walba nacam etc haddaa akhrisatid tu sais déjà wixii aad maaratay qofkaagama sheekeyn karo waad akhrisatad waad garanaysaa inaan horta aan ku takhasusno aan akhrisano xeerka waddankayga saan xaqayga u daaranno aan saa maaratay wax walba aan u ridanno ta kale ee labaad qodobka labaad aan doono inaan ka hadlo ummadda reer Jibuuti waxaa dib ta kale haddana noo sii dhagay oo noo celiyey waxa weeyaan waa wiil amba waa gabadh amba waa hooyo amba waa aabo amba waa faami isla nool amba waa ilmo yar baa noqdaba dalku intaan buu kala kacaa
waxaad arkaysaa adoo qof weyna oo 18 jir dhaafay oo wax bartay oo soo qalinjabiyey amba iskoolka meel dhexe kaga baxay amba tahay qof wax raadinayaba inuu shaqaysto amba inuu noloshiisa hagaajisto rabo, waxaa lagu leeyahay ministarkaabaa kaa mas-uula, waa ta hoos noo dhigtay, amba ministaradaabaa kaa mas-uula, waa ta hoos noo baabiisay. War qofku hadduu 18 jir ka yar yahay, hooyadii iyo aabihii baa ka mas-uula haddayn u nool yihiin. Hadday u nooleyna amba labada qof mid u nool yihiin, kuwaabaa ka mas-uula. Hadday intaana u nooleyn 18 hadduu gaarin, waxaa jira meel xeer dowladdu u sameyso oo lagu ilaaliyo in qofku qaangaarayo amba wiil ama gabadhba. Kadib qofka mas-uuladiisa isagaas kale, waxum hadduu hagaajiyo mas-uuladda isagaas kale, waxaa xum isagaas kale iska qaadanaya. Wax fiican hadduu qofku sameeyana mas-uuladda isagaa iskale. Ça dépend le deux côtés de lui. Labada dhinacba wanaag amba xumaan qofka isagaas kale. Laakiin ta hoos noo dhaadhicay waxa weyn ummadda reer Jibuuti ee naga dulbadatay ee kuwana noo maamulayaan iyagoo korompi, iyagoo dalkii cunay, iyagoo dalkii been u sheegaya. Waxaa hoos noo dhigay annaga waxay nagu xukumeen inaan annaga qof aanu garanayn aan qabiil u daba socono, aan ku nahay inaad arii shaqo geeyaanba inaad arteeyay shaqo geey waa qof aanu garanayn. Ankol bodoosiyo uu dhibno de qofka intaasoo kuna qof bu inaadee u yee imagine mushaqa geen karaya ambeel maabti yihiin amba isku qolo yihiin a ministre amba u bien une ministre ma shaqa geen karaysa c'est impossible. Laakiin maxay kugu dowladdu kugu amraysa oo kugu qasbaysa amba ummaddii ka noqotay maaragtay dhaqan inaa lood wax lagu leeyahay hebelbaka inaad arkay hore shaqo u doono waa tanna baabiisay ee labaad weeyaan. Qofku markuu 18 gaaro isagaa iska mas-uula, isagaa shaqo doonaya, isagaa wax baranaya, isagaa isdabiraya, isagaa meesha doona tagaya. Wanaag iyo xumaan hadduu geystana cadaalad baa jirto, cadaaladdaabaa dee meel ka gaari. Laakiin sidaan iminka annagu aan ku nool nahay waa tanna baabisay. Ummadda waxaa wax gaarsiin kara waa sistem, ummadda waxaa wax gaarsiin kara waa run, runta la sheego, cadaalad lagu dhaqmo, wax la barto. Taa unba ummadda reer Jibuuti meelna gaarsiinaysa. Ee sidan kale wasiiqadan victime de maaragtay dan regime iyagoo inay noolaadaan bal eeg caruurtooda iyo iyagu RBB u fiirso, RBB kuwa dalka maamulaya cunaya, iyagoo walaa minister ma hoystagaan, iyagoo walaa qof ma haystagaan, iyagoo walaa cadaalad ma hoystagaan, iyagoo meel ay tagaan ma jiro. Siday doonaan bay iyagu waxay doonaan u qaataan, siday doonaan bay waxay doonaan u baabiyaan, siday doonaan bay waxay doonayaan u dilaan, siday doonayaan bay maaragtay qofkay doonayaan ka yeelaan, siday ay doonayaan bay RBB-du siday iyagu doonayaan ayaa sameeyaan. Minister ma hoostagaan, qof kale ma hoostagaan, ku kale ma hoostagaan. Annaga waxaana baabisay aqligaaga lagaa dhaadhiciyo adoo nin weyna oo naftaada ka mas-uula oo maaragtay waxyaalo badan aad samaysan karaysid aan lagu dhaado hebel baa kaa mas-uuliy, hebel daba soc. Aan ka baxno walaalayaal taas. Waxaan akhrisanno xeerkeena Jibuuti aan eeganno. War ilmuhu xeerka Jibuuti muxuu xaq u leeyahay aan eegno. War hooyada iyo aabaha xeerka reer Jibuuti faamiliga qoysku maxay u leeyihiin aan eeganno. War duqooyinku dadka waaweyn ee hooyada iyo aabaha ee gaboobay maxay xaq u leeyihiin waddanka aan doonanno. War cadaaladdu siday u socotaa aan eeganno, aan akhrisanno. Yaa beaucoup de choses à lire. Dhegeysigaa iska dayno, xumaanta iyo foolxumadana iska dayno. War aan noqonno dad wax bedeli karaya, dad xumaantana ka gudbi karaya aan noqonno. Ee sida meelba kuma gaarayno. RBB-du development ga inay sheegayso iyo in Cumar waxbaan soo wadaa buu leeyahay iyo ministaradiisaba le pays le caisse d'état est vide waxay ay soo wadaan ma jiro. Maalin walba waddanka qof baa ka baxsanaya. Qof hadduu occasion u helo waddankan inuu ka baxo, uu ka baxayaa waddankii uu ka tegayaa. Waxa weeye ummadda reer Jibuuti haddaan idhaahdo hebel iyo hebel hebel iyo haddaan idhaahdo waan garanayaa iyo mikadaba videoga la sheer gareysanayaa wala saalax hebel hebel buu ka hadlay. Waran waxaan ka hadlaa system.
waxaanu dulliyey sistemkii baan ayaan ka baarnay, dulli waxaan naga dhigay sistemkii baan ka baarnay, waxbaan akhrisan weynay, waxbaan doonan weynay, waxbaan daba socon weynay, waxbaan maaragtay aan hagaajisan kari weynay, waxbaan maaragtay xaqayagii baan doonan weynay. Watana baabisay adoo nin weyn inaan lagu raado hebel baa kaa mas-uula, amba hebel ayaa kaa mas-uula. Meel aan gaarayno ma jirto dee sidaas, waan baaba'aynaa. Marka ta kale waxa weeyaan in depuis imika le 8 septembre jusqu'à maintenant, le 8 septembre 2022 jusqu'à maintenant, Djibouti waxay noqotay dhexdhexaadiye, iyaa u dhexdhexaadinaysaa in Ethiopia entre Ethiopia en maaragtay en TPLF iyo waxay u dhexdhexaadinaysaa iyo maaragtay iyo maaragtay in Abiy Ahmed in maaragtay regimekiisa sidii Ethiopia dagaal maaragtay u joogsado. Taasna waxa weeyaan in TPLF-ku wax bay doonaysaa, Abiyna wax buu doonayaa. Anigu ma malayn inay heshiinayaan, waayo Abiy si pas un homme de confiance maaha. TPLF-kuna Tigray iguna rag hadhna maaha, iyaguna waxay doonayaan inay ninkaa baabiiyaan haddii kale iyagaa baaba'aya. Waa sidaa ka dhacdhacsan. Djiboutina waxay isku eegaysaa depuis le 8 inay dhexdhexaadiso siday la paix u sameyso. La paix haddii Ethiopia ka dhacdo waa muhiim, annagana way noo fiican tahay, waa dad walaalaheena oo jaarkeena, c'est très important. Marka ummadda reer Djibouti taasna way jirtaa, haddii ay Ethiopia heshiinayaan waa wax wanaagsan. Laakiin ummadda reer Djibouti walaalayaal, waxaa annaga dib noo dhigay waa qabyaalada badan, corruptionka badan, iyo dad aabo ku hayn amba hooyo ku hayn aad aabood odhanaysid ayaa hoos noo dhigay. Inaan laga gudbuna taa waa muhiim. Depuis imika lasoo doortay ilaa imika gormuu jooga Ismaaiil Cumar Gedde, on peut dire deux ans, muxuu qu'est-ce qu'il a changé deux ans pour les jeunes. Maanta waxaan joognaa haddaan ino taariikhda wax weyn le 15 septembre 2022 muxuu bedelay arab, muxuu bedelay reer Djibouti depuis il est là, waa markii ugu dambeysay ber muxuu bedelay. Wuxuu 22 ans passé u bedelin, je crois pas inuu maanta wax bedelayo, waxbana nima soo wado. Wallaahi hadduu Ismaaiil Cumar Gedde wax nii soo wado, wallaahi baan ku dhaartay anuu dulli baanahay. Hadduu shaqo nii abuuro, hadduu maaragtay shaqo nii abuuro, war shaqadaa haysatiin baa waayi doontiin. Maanta taariikh iyo qora le 15 octobre 2022 war shaqayaasha haysiin ayaa qaar badan la eryi doonaa, tellement y'a pas salaire à payer. Li piyi ika u wuxuu soo biirinaya ma jiro. Nin intaa sano joogay wax soo biirin waayey, maanta inuu wax nii soo biirinayo aa sugina. Le caisse d'état évite, la corruption est très élevée notre pays. Wuxuu uu soo wada ma jiro, wuxuu nii soo wadana ma jiro. Ilaa aad kacdiin iska erisiin mooyaane, wallaahi wuxuu nii soo wada ma jiro Ismaaiil Cumar Gedde. Ismaaiil Cumar Gedde ninkii sheegtay buu ahaa croissant 7% 6, maxay ninkii sheegtay buu ahaa, alors que le confinement ninkii gaajaa qalada nigu xiday buu ahaa. Le jour de confinement 2021 ninkii nigu xukumay gaajo ayuu ahaa maison. Saddex sano isku dabixigii buu rob nigu duldaayay. حبت تمر حبت بيا ايو حبت بوستال نيمو كينو اسماعيل عمر جيل نيكيو كفكري بوها ساتليك بانطورة يا انو عقم كاتاستروف ناتيغال نيغو دعاي انا باب كابابل دي بو جيري سي موسيو انيا سي موسيو انا سي نو كونا افونتي سي موسيو وربابا نيما حيبا وحو ودال نوقو مني مجرو وحو مال ني سماني مجرو. Inshallah waan idinayaa, waan wada salaamayaa. Intaana waa iga daardaar weeyaan ummadda reer Djibouti. Dadkan ka fikirayaan sheegaya horumar buu soo wadaa, odaygan leh Ismaaiil Cumar Gedde oday maaha. Ismaaiil Cumar Gedde waa khaayin weeyaan, khaayinnimadana wuu u dhashay, khaayinnimada iyo beenta badan wuu u dhashay weligii sidaa buu ahaa. Kuwa uu soo doortana
سيستم كوسو دونهم بكو ضيان يعني مو يعني دوكم بحدا يعني دوكم بابين يعني وار شانجمون مجرو جيبوتي دات كسو غي شانجمون وار وار او نيغو دلو غوبي غور مو واحد بدلي ونيغو دلو غوبي اسكو جينو يمي دد واحد بدلي ونيغو دلو غوبي مانتو نيغو دلو غوبي ما حد دونا سنو كو بدلي ماركو غو دلو غوبي بي عاديكي ما كنت سو دلو غوبي يا اسكا 6 enfants, 7 enfants, 5 enfants, 3 enfants, 4 enfants, à bord du rodeau de la chambre de Djibouti. On y goûte le gobobi. Bedelada a sugi chinois, mahal. M'gormou wah bedeli ou gobobi. Quoi vous attendez? Wah Djibouti bedel le midjou.